kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka waad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah war dheer mooha taariikhdina waxay ku beegan tahay 4/10/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya oo diiday dalab ka yimid kenya iyo kiiska badda oo waji kala yeeshay sidoo kale intuu barnaamijkeena socda waxaad ku maqli doontaan kulamo lagu xoojinayo beelo dagaalami iyo sheekh shaakir oo ballan la galay sidoo kale intuu barnaamijkeena dabagalka wararka socda waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha heer shabeelle oo kulan la qaatay wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya qodobadaasi qodobo kaloo xiiso leh ayaa ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan madaxweynaha heer shabeelle maxamed cabdi waare ayaa shir kula qaatay magaalada muqdisho ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya ambassador james iswan kulankan waxaa looga hadlay dardargelinta iyo ka faa'iidaysiga mashaariicda horumarineed ee UN-ka gaar ahaan mashaariicda dib u heshiisiinta dhismaha golayaasha deegaanada iyo hirgelinta mashaariicda saameynta degdega ee loo sameynayo magaalooyinka dib looga xoreeyo al-shabaab la shaqeynta dowlad goboleedka hirshabeelle horumarinta deegaanada iyo xoojinta dowladnimada deegaanada iyo degmooyinka hirshabeelle waxaa kale oo kulankan looga hadlay sidii hay-adaha unicef iyo hay-adda beeraha iyo waraabka qaramada midoobay FAO ay u dardargelin lahayd mashaariicda biyaha gaar ahaan helista biyo nadiif ah iyo ka hortagga fatahaadaha ka dhaca magaalooyinka Jowhar iyo Baledweyne daawad ay dhegaystayaal welin waxaan gudu jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa degmada gurceel uga qayb galay kulan lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada degmooyinka ballanbale iyo gurceel kuwaasi oo horey dagaallo u dhex mareen munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo kan hoose baarlamaanka soomaaliya saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan bulshada ballanbal iyo gurceel madaxa xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo bulshada labada dhinac ku ammaanay juhdigii ay geliyeen sidii loo damin lahaa colaadaha muddada ka tagnay deegaana hoos yimaada degmada ballanbal iyo gobolka galgaduud sheekh maxamed shaakir cali xasan madaxa xukuumadda galmudug ayaa isbuucyo ka hor faray saraakiisha ammaanka in xal nabadeed ka keenaan colaada muddada ka taagnayd deegaanada hoos yimaada degmada ballanbal waxaana saraakiisha ciidamada qalabka sida ay guuleysteen in colaada halkaa ka jirtay ay hakiyaan heshiisna ay dhex dhigaan beelaha walaalaha ee colaadu ka dhex tagneed daawadaal dhegaystayaal waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena dabagalka wararka haatan qodobka xiga waxa uu noqonayaa wakiilo ka socda dowladaha soomaaliya iyo kenya ayaa dood adag ku dhex martay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ kadib markii maxkamadda u yeertay labada dhinac taasoo ka dambeysay markii kenya ay codsi cusub oo dib u dhigis ah u gudbisay maxkamadda dowladda kenya ayaa dalabkii labaad gaarsiisay maxkamadda ICJ iyadoo doonaysa inay muddo hal sano ah dib uga dhigto dhegeysiga dacwadda badda ilaa bisha sebtembar 2020 oo ah muddo sanad ah oo kale waxaana maxkamadda u yeertay labada dowladood waxaana dowladda soomaaliya ee xarunta maxkamadda ee heeg u dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar oo ay weheliyaan qareeno xeer ilaaliyaha iyo safiirka midooda yurub dowladda kenya ayaa waxaa kulanka ka dhacay maxkamadda ICJ u matalaya sharciyaqaanka guud ee dalkaasi kennedy ogeto waxayna soomaaliya ku gacan sayirtay codsiga cusub ee ka yimid dowladda kenya waxayna ku adkaysatay in dhegeysiga dacwadda uu dhaco sidii loogu talagalay 4/11 ee soo socota labada dowladood ee soomaaliya iyo kenya ayaa maxkamadda horteeda isku mari waayey inay isku waafaqaan muddo kale oo dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda taasi oo keentay inay maxkamaddu soo dhexgasho una sheegto labada dowladood inay iyadu xal ka gaari doonto ayna ka warsugaan go'aankeeda ayna aqbalaan waa codsigii labaad ee kenya ku doonaysa in muddo sanad ah dib loogu dhigo dacwadda iyadoo daal ugu jirta sidii in lagu soo beego kiiskan doorashada soomaaliya oo ay rajo ka qabto inay hesho siyaasiyiin ay wanwaan la geli karto daawadayaal dhegeysta waxaan isu soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena dabagalka wararka iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa wasiirka maaliyadda puntland oo digniin culus u diray dadka hor yimid dowlad goboleedka Puntland Marwaay Maaska Laadis waxaa ka mid ah magaaladan waxaa la rabaa hantidii dowladda in la soo celiyo hadday ahayd dhul bannaan hadday ahayd guryo hantidaas waa xoogga dhexaysa ummadda soomaaliyeed oo dhammi ka dhexaysa markii dambena waxay ka dhexaysa ummadda Puntland waxaa la yidhi hashaada ninkii damaarada dama ku qabsadaa ninkii wiil koodaata jiri hadda jiro waa tii dowladda haystay oo saakadayaa ka bax way dhaceen wadamada intera kale soomaaliya waa ka dhacday arrintaas oo kale maanta kale wayey baa ka taagan waxaa la rabaa hal guri oo dowladu leedahay gacanta dowladu kusoo noqonaya hal guri oo dowladu leedahay inagu reer galo waa nahay waa isgaranaynaa gurigaan dowladu lahaan iyo gurigii dowladu leedahay waa la garanayaa hal guri oo dowladu leedahay wuxuu kusoo noqonaya gacanta dowladu haddii ilaahay
halku boos oo dawladdu leedahay gacanta dawladdu ku soo noqonaya. Waxaa la rabaa heergarow inaad la tartantaan caasimadaha kale. Waad ogtihiin haddeer Hargeysa iyo Xamar baa caasimada waaweyn ah, labadaba challenges baa haysta, labadu garow ma haystaan. Shirarka oo dhan waxaa la rabaa in garow lagu qabto. Iyadu Soomaaliland waa waxay dhawaan goosanayeen, xamarna waa ogtihiin barnaamijyada ka tagan ee hafudayay. Laakiin meesha hadda la leeyahay Soomaaliyadan laysugu keeno, shirarka waa ka dhaceen. Wax walba hadla qabto waa caasimadii, caasimada amnigeedaa la rabaa. Waxaa rabaa hal qof oo qori ku wataa inuu sujiri. Annagana wasiirraa nahay dibeeta la soo saaray wasiir laba wiil oo baaskood wata, waxaan ahay koo wadanayo. Waa go'aamada soo baxay ka mid ah hal gaalo oo dawladdu leedahay oo garoomada magaalada dhexmaray oo ordiga lama arkayo. Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha la rabo in magaalada laga qabto. Waxyaabahaas marka waxaa loo rabaa in nabadoonnada iyo ganacsatada iyo hooyaashu inay ka mid noqdaan in dadka arrinta ka shaqeynaya. Wiil baa la qabtay, nabadoon baa daba ordiyay, oday baa daba ordiyay. Waxaa dhacaya dagaal baa dhacaya, waa lagu dirayaa dhul. Haddeer aynu ku dhacday qoosaskii agdoomaday dhowaan askari nagaga dhintay, nimankii ilaahiyay waa maqan yihiin, waa la raadinayaa. Hadday dagaalamaan ciidamadu waa la dagaalamayaan, waa la dilayaa. Hadda ka hor baan reer Mugaaleed 10 jeer la saxeexay oo isuma guddoomiyeen in ninkii ka hor yimaada wax dadka guuda la dilayo hadu raw yahay. Waxay ila tahay maanta isweydiimayn ordihi mayna mar labaad aan kala saxeexana wada. Waxaan joogay xilligii 2004-2005 joogay, markii dambaan joogay, haddeeran joognay, kulli saa saxeexay. Waa wax qoran oo saxeexan. Ninkii ciidamada la dirida oo la bixin waayo waa la dilayaa, waa la dilayaa. Markuu ciidanka ku weeraro hantii dalku leeyahay waa la dilayaa. Diin ahaan culimada ka istoogtayba. Haddeeraan miyir qabnaa, haddeeraan lala nahay, haddeeraan waxbayn ahayn. Waxaa la rabaa haddeer inaynu fadhino. Haddii la rabo meeshaana caasimad inay noqoto, dawladdu go'aamo adag bay qaadanaysaa. Go'aamada ay qaadanayso waa go'aamo inteena badan dartood ku jirto, laakiin in yar aan dartood ku jirin. Intaa yaro yar baan yeelayna, ma yeelayna, ma yeelayna. Caasimadda laga yeeli mayo dad yar, dad yar inay laga yeeli mayo. Dhulkii dadka ka dhexeeyeen qof qaato 1 milyan 2 milyan 3 milyan, in qof dhulaa uu leeyahay uu iska haysto ma soconayso. Dhulkii xoolo daaqi jireen ma soconayso. Waxaasoo dhan waa arrimaha la rabo in dawladdu ay ka hawlgasho. Annaga halkaa wixii dawladdu leedahay kulligood waa marayna. Eedaa leh, ayeeyaa leh, heebad baa leh, heer miciis baa leh, wax naga qusayaa ma jiraan. Ama xilli badan ha haystay ama xilli hore ha haystay, waa suuqa ay libaatiyey. Hadafka iyaguna waxa weeye dadka guud in la aado. Dadka guud waxay tahay caasimadan in magaalo amniga laga dhigo. Waxaan isimada hortoodaba rabnaa marka inaan maanta ka cadayno, dawladdu waxay diyaar u tahay caasimada inay ka dhigto caasimad Soomaali u dhaxaysa. Waxaa la rabaa inay noqoto caasimad lagu nasto. Shirka maanta dhaweyd halka ku qabanaa qoryaha sharciga loo firiyo loogu hanqaysanayay, hal marba waxay xiga ku qabanna kulli wood waxaa lasoo gooda dadkii kale garow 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 garow. Xildhibaanadii Xamar joogay waxaan ku raaxaysanaa intaan joognay inaan ku raaxaysanayna furwaxa inaan si hagaajinaa rabaa, ay si wanaagsan socoto, ay si fiicnaato. Shir kasta oo Soomaali ah waxaan leeyahay garow ku qabanaynaa alxamdulilahi rabbi caalamiin weeye. Laakiin maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman wiilasha aan 20 ka dhammayn, wiilasha aan 20 ka dhammayn inteenaan marxufushay ma haysanayaan. Haddaa saxiixdaan ciidamadu waa qabanayaan. In allah intay badbaadin karaan waa sudayaa inay badbaadiyaan, in allah intay isdahaamiyaan din waa sudayaan. Laakiin hadday noqoto inay ciidan wax ka dilaan waa la dilayaa. Haddaysan saa ahayn wiilashaas caadinsayaashaa waa taarga. Hadday baadiyahaadaan waa loogu tegayaa, meeshay joogaan baa loogu tegayaa. Hadday diriraan ciidanka waa la dirirayaa. Haddaan isu sheegayna dhulka dawladda dhammaantood waa lagu wada harsanay. Buurtaa waa weyneen. Markii 1998 gudaan la asaasay, allahu naxariistay islaan maxamed iyo sudaan siciid halkaasaa la istaagay. Waxaa la yihi intaa dawladda ale, intaas dawladda ale. Kuwii ugu horreeyey oo laga dhisa dawladdu ilahay wasaaradda caafimaadka ahayd, haddeer intii dhaweyda ay dhulkii waa lagu harsanay. Dhinacaana lagaga harsanay, dhinacaana laga harsanay. Halkaas dad baaba isku haysto oo xabada isla dhacayahoo isu wiciisanaya, waa dhulkii dawladda loogu talagalay. Dikreeto madaxweyne soo galay oo aan dhulkaa dikreeto ka soo saaray ma joogay. Cabdilaahi baa ka soo saaray, cad baa ka soo saaray, cabdiraxmaan baa ka soo saaray, cabdiweli baa ka soo saaray, waagii ugu horreysay ka soo saaray. Dawladdaana soo saaray waa dhul dawladdu leedahay.
qofkii sharci wax la yaqaana leh oo ulah oo la yaqaano isag cid kuma haysato laakiin dhulka dowladda haddii dadaco in la khiyaaneeyo waxaa lagu yidhi hadda boosas xagaa ka jira dowladdii hore markay jiray waa loo tegay mar waxaa leeyahy waxaan ka qabanaynaa dalgu waxaan ka dhisaynaa cusbitaal waxaan ka dhisaynaa iskuul waxaan ka dhisaa waa dad rabaa inay lagu qaataan cusbitaalada iyo iskuulka meesha laga dhisayo waxaa laga rabaa dowladda waa kara maayo kuwaa jooga iyagaa laga talaya meesha yaa laga tala laakiin dhulkaasi waa dhul dowladeed dhul dowladeed wey waa la isugu imaanayaa ciddii haddeer wuxuu yidhi soomaalida kumaamaa fadal isugu joogta isuma faahmo ciddii haddeer iyadu rabta inay wax diido oo dhul diidayso dowladdu leedahay oo guryo dowladdu leedahay diidayso haddeer aan wada fadhinaa odayaashuna waa guddoominaya annana waa la diranaynaa waxooda ha uursadeen ha uursadeen hadii aad garoobeen hawdu yaad garoobeen fawda hawdu yaad garoobeen diin islaam ahaanna shiikaa sheegay waa hadu qofkaas ku dagaalamaya hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo dad degan magaalada garoobe iyo dowlad goboleedka puntland uu khilaaf ka dhex kacay barnaamijka dabagalka wararka oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel fadlan haddii aad bejka cusubtay subscribe inoo saara si warbixinaan dambaa ula socotaan mahadsanidiin.